kulan wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiyaha iyo telefishinka shabeelle ee magaalada muqdisho. barnaamijka kolba waxa aynu idin soo horfadhiisinaa dhakhaatiirta soomaaliyeed mid ka mid ah si talooyinkiisa caafimaad bulshada ay wax uga markaasi faa'iidaan. toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ahmaada ka gaarta dr cabdirashiid cabdulaahi jaamac oo bulshada ay u taqaano markaasi qaarkood kuweyta ama waaba lagu naanaysa naanaystiisa ay bulshada kuweyta u taqaana. dhakhtarku waxa waaye dhakhtar ku takhasusay cudurada lafaha iyo daweyntooda dadka waaweyn iyo sidoo kale dadka yaryarba. waxa uu wax ku soo bartay wadamada Pakistan, Malaysia iyo Maraykanka oo intaba darajooyinkiisa jaamacadeed uu kasoo kala diyaariyey. Pakistanna muddo ayuu kasoo shaqeynayay oo uu dhakhtar lafaha ka ahaa. iminka dhakhtarku waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Somali Pakistan Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waxaana uu dhakhtarku ka yahay halkaasi agaasimaha guud ee isbitaalka. imahada ka gaarto waxaan dhakhtarka kala sheekaysan doonaa burburka lafaha iyo toosinta cagaha qalloocan ee caruurtu ay markaasi ku dhashaan. isbitaalka Som Pakistan Hospital ayuuna barnaamijku toddobaadkan idin kaga imaanaa daawadayaal. waxaan jeclahay markaan dr cabdirashiid soo dhaweeyo, kadibna aynu waraysiga sii gudagalno. dr cabdirashiid soo dhawow. bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ama bacd. ilaahay baa mahadsan, ilaahay kasoo kow waxaada mahadsan martida idaacadda shabeelle oo halkan igu soo booqatay. aad ayaan idigu mahad celinayaa soo dhawaada. aad baa mahadsantaha doctore, waa kaga mahad celinaya soo dhaweynteeda. waxaan rabnaa bal inaan bulshada soomaaliyeed wax kaga sheegno burburka lafaha iyo toosinta cagaha oo inta badan fahan guud aan laga haysan. raallaha daawadaya halkan waxaan ka eegaya qoraal ayaa ii yaallo, saasaan halkan u eegayaa. marka bal soo dhawo mar kale, muxuu yahay burburka lafaha? fahamka aan ka haysanase muxuu yahay? lafuhu horta waa xubnaha jirka bini'aadamka ilaahay uu siiyey ka mid ah, runtiina u baahan fahankooda sidee ayay wax ku gaaraan, sidee baa loo daaweeyaa. marka lafuhu waa lafaha waxyaalaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadamka ilaahay dhismahaan uu sameeyey, sida tiirarka bini'aadamku ku socdo. marka lafuhu waa laba nooc, midna waxa weeye waa mid ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha markay calooshay ku jiraan ay ku dhashaan, kadibna ay saas adduunyada ku yimaadaan, waxayna noqdaan ilmaha nooca loo dhasho macnaha ilaahayn uu abuuro, waxaa la dhahaa congenital abnormality. waana muhiimaddu meesha ay ka tahay way ilmaha markay dhashaan markiiba in markay afar maalin ama bil ay joogaanba ilmaha in la fiiriyo, kadibna lugaha loo toosiyo hadday simaha noqotay, hadiiba ay noqoto lugaha. tan waa mid timaada dabiiciga ahaan arrimaha sida sportiska, dhaawacyada fudud, kuwa jajabka ah sida kuwa shilka gala, kuwa xabadaha ay gaaraan, iyo kuwa dadka caadiga waaweynka markay da ahaan gaaraan ay laftuna ay taya ahaan ay yaraato ay ku burburaan osteoporotic bone lahaa. waana waxyaalaha ay ugu badan yihiin dadka waaweyn ay musqulaha, meelaha fudud, mutileelka ay ku jajabaan, runtii iyagoo da'a haddana laftii ugu darsanto inay jabto. midna waa middan caadiga ahaa dhaawacyada sida baabuurta, mootooyinka, ama ha noqotay mid gacan laysla aadayo u laysku dhuftay, ama noqotay mid sportisko kubadaha la galo. marka jajabku way kala duwan yihiin, midna waa mid loo dhasho, midna waa mid kugu yimaada adiga oo fiican, ama ha noqoto mid dhaawac, ama ha noqoto mid si fudud ku jabto. marka jabajabku luguhu saasay kusoo gaaraan. dadkeena soomaalida waxaa arkaysaa qof si sahlan ku jabaya, oo wax aada isleedahay qofkan laftiisu aada bay u jilicsanaed. qofna mararka qaar wuxuu kuleeyahay jugta igu dhacday lafteyda wax gaaray iyo wax shaqaa iskuma leh, ma la kala laf adag yahay doctore? iyada lafteeda ayaa waxay tahay dhowr nooc u kala baxdaa. midna waa mid iyadan lagu dhasho oo aaladda sida vitamin D-ga ama calciumka ay ka dhammaato, ama uusan u samaysmayn inuu jirku xamilo ama uu qaado, iyagoona si fudud ayay u jabaan, wuxuuna kasoo bilowdaa dhallaanka markay dhashaan. waa nooc ka mid a noocyada ilmaha ilaahay uu ku abuuro inay lafuhu si fudud u jabi karaan. midna waa mid dadku markay da'ay gaaraan
da'dooduna ay waqti fiican u gaaro iyaguna inay si fudud ku jabi karaan. Labadaas noocba si fudud loo kala jawaa, midna dheecaanka lafta ay ka kooban tahay ka maqan, midna waxaa gaarsiisay da'. Labadaas wixii ka sokeeya waa wax xoog badan oo qofku inuu ku jabo ay imaanayso. Midda ilmaha ah in dheecaankoodii dhammaaday walaala tacaalaa irbadaa loo qoraa, daaweyn baa la siiyaa, laakiin iyada lafteeda ma aha mid jabniinkii meesha ka saaraysa. Jabniinku wuu jiri doonaa ilaa iyo qofkaas intuu nool yahay, maadaama laftiiba u samaysmayn inay dheecaankaasi ay xamili karto ama ahayn karto. Ama midda waalidka ama dadka waaweyn, lafuhu waxay si fudud ugu jabi karaan laftiiba waxay noqotay laf, ama ha noqoto jilbaha, ama ha noqoto miskaha, ama ha noqoto garbaha, tayadii lafta ayaa yaraatay. Waxay u nugushahay inay jabto, ama ha ka jabto meesha iska gasho, ama ha ka jabto meesha ay laf dheertaha la dhaho. Marka taasina waxaa la xiriiray waa da. Runtiina waxaa lagu fahmi karaa markuu qofku da'daas gaadho testiyo ama dheeca, waxaa jira raajooyin laiska qaado sida la dhaho daxa x-ray, ama raajo sida raajadooyinka waaweyn casriga ah sida CT scanka nooc ka duwan weeye. Waxaa la ogaadaa qofkani intee buu u nugul yahay inay laftan jabto. Intaas laaligeed baa waxaa lagu ogaan karaa in dadka ma garanaya inay Soomaaliya taalo, laakiin adduunka kasoo shaqeynay dadka waaweyn waxaa marsiinaa testigaas, inteebaa ayuu qofkani jabniin u nugul yahay ayuu ogaanayaa. Kadib wuxuu iska ilaalinayaa tallaabo walbuu qaadayo, hadduu ul ku soconayo, haddii baasha lagu soconayo, ayuu tartiibsanayaa. Wuxuu og yahay inuu jabayo 60% jabniin baa u jabta, 70% waa intaasaa u jirta u nugushahay. Marka waa testi fiican oo lafta la mariyo dhagsallaha, waana bahal cadda kombyuuter cusub oo runtii in buddaba shaqaynaysay. Marka taas lafteeda waa lagu baraarugaa in qofka weyn la marsiiyo. Ama midda dadka waaweyn, waa in liigana laga fikiraa in cuntadii cunayaan noocay tahay, daaweynka qaadanayaan sida labada dheecaan aan kuu sheegay, ama midda harmoonka vitamin D, ama middan la dhaho iishee calciumka, in labadaba iyaguna ay noqdaan labo, inta badan loola tacaalo in laftooda ay kabcato, in laftooda adkaato. Waxay lafta ka kooban tahay inta badan labadaasi u badan tahay marka laga soo tago inta kale. Soomaaliya marka eegtid caqabado badan iska jiro, 24 saacadood kushil unbay la kulmaan, qaraxyo la kulmaan, arrimo kala duwan la kulmaan, waa jabaan. Halkiis rasmiga ahay ma ka jiraa Soomaaliya ee dadkaas lafahaas burburay lagu xali lahaa? Dabcan waa jirtaa. Horta alxamdulilah, muhiimaddu waxa weeye inuu qofku fahmo lafta jabtay sidee loo daaweyn karaa. Muhiimaddu maaha in laf walbo jabtay ay qalliin u baahan tahay, laf walbana inay u baahan tahay jeesto ama lagu baashan cad ee lagu xiro maaha. Xaalad walba ayay waxay ku xiran tahay lafta jabniinkeeda. Marka ugu horeysa waxaa la dhahaa nooca jabku yahay, sidee buu kusoo gaaray. Midda labaad, qofka da'diisa waa muhiim. Saddex, qofka inuu xamili karo, inuu qofka qalliin geli karo inuusan geli karin. Dad waxaa jira wadnaha laga hayo, dad waxaa jira neefta laga hayo, dad waxaa jira sokortu ay hayso, dad waxaa jira stroke ku dhacay, dad badan baa jira aan qalliin u xamili karin. Dhalinyarada da'da lafaha qaarkood haddii laftu isdhaafsiisan tahay, oo dabcan ay tahay laf aad isku laabsiisan, qofkaas da'diisuna ay ka bixi karo in la qalo, waa la qali karaa. Optionkiisu waa qalliin inta badan, si uusan maalin walba jeesto, uusan wadin, uu sariirta u foolin. Ama dadka waaweyn, ama dadka dhalinyarada xataa yararka, ilmaha ha u badnaadaan, qalliin laguma degdego. Haddaan fiirino referencega jira, waxay tahay ilmuhu markay dhashaan ilaa iyo 0 ka bilow ilaa 6 bilood, qalliin waa ka mamnuuc. Ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo 5 sano xataa qalliin laguma sameeyo. 5 sano wixii ka dambeeya ilmuhu waxaa la fiiriya, ma qalliin bay u baahnaan karaa mise uma baahna. Ilmaha yararka meel ay ku qoran tahay inay qalliin u baahayn ma jiro. Ama markay lafaha yararka qaarkood jeestadii ay ku hagaagweyso, ba waxaan gelinaa waxyaalaha qaarkood sida la dhaho tennis nil, oo ah wayar yariiso dhuuban. Waxaan umalinaya inuu halkan noo yaalo, waa macquul. Dadkan waaweyn caadiga, dadna qaarkood waxay u baahan yihiin qalliin, dadna waxay u baahan yihiin in la kabo. Laakiin waxaa 100% fiican in culayska la saaro in qalliinka mar walba laga leexan karo haddii la awoodo, haddii kalena qalliin la sameeyo. Marka jabniinadu inta badan waxay u baahan yihiin in laga fiirsado, maxaa yeelay qalliinka laftiisu dhib buu leeyahay. Waxaan rabaa doctor, Soomaaliya marka eegtid, haddii inta aad joogtay iyo xogta aad ka haysid, systemka wax roobka waahu dadku waa ka cabanayaan, cabasho badanay ku muujiyaan, maxay tahay haddii sadaadu si qabalaada? Horta laftu markay jabto anagu laf ma arki karno, waxa arki kara waa raajo, raajadii in ay noqoto midii arkaysay lafta. Laf walbo kabtan waxay leedahay mekanism ama nooc lafta loo kala jiido, hab lafta loo baaro.
lafta marka sida loo kala jiidayo jeesada loo saaray waxay ku xirantahay qofku inuu mar walba fahansan yahay laftan horta inuu yaqaan sida u dhisan tahay kadibna marka ugu horeysa raaja saartay lafti inay jabanta ogaatay intay kala baxsan tahay intay isku dhowdahay ma halkan horey jirtaa ma gadaalay jirtaa ma dhinacay jirtaa mise dhinacan englishka waxa lagu dhahaa anterior posterior lateral medial la micnaheedu waxa waaye ma horey jirtaa gacanteeda tusaan tahay ma horey jirtaa qayb ka mid a ma gadaal bay jirtaa ma dhinacay jirtaa mise hoos bay jirtaa waa inuu fahmaa qofka kadib afarta jihowe afarta jiho markaad fahantid ood mid walba isku keentid oo jeesto ku xirtid waa inaad intaada jeestada ku xir ogaataa lugtani ma lugtan criteria jira ma la aqbali karaa meeqa millimitir bay lugtani gaaban tahay meeqa millimitir ay gacanta gaaban tahay acceptable ma tahay waxaa lagu ogaan karaa raajada raajada markii la saaro ya waxay ogaanaysaa ma kriteriyadii ahaa in gacanta kabniinkeeda uu sax yahay ma saxantahay mise ma saxna markaasaad qofka guri u diri kartaa raajo inta qof ku xirtid aada guri u dirtid ma qaabilsanaa shuruucda macnaha dhaqaatiirta lafaha waxaa la dhahaa bre iyo pro macnaha marka ugu horreysana waa la saaraa jeesto marka saartana afar jiho ayaa laga saaraa kadib waxaa ogaataa laftaada inay kuu kaban tahay dan bukaanka waxaa loo wacaa isbuuc hadday noqoto ama laba isbuuc ama saddex isbuuc raajada waa lagu celiyaa haddii xaaladiisa ula socoto waxaa soo weheliya barar hadba sidaad u xiraysa jaastadana way ku xiran tahay bukaan waxaa arkaysaa jeesto ku xirtay oo bararaya waa inuusan bararku inta badan uusan imaan waa inaadan jeestadan xoog ku xirin nefis aa siisaa bukaankana in badan aada wehelisaa inuu socon karo inuu dhaqaaqi karo inuu hadli karo cuntada cuni karo iyo wuxuu cuni karana aad kala hadashaa markaas habka loo kaba waa gooni habka loo qalena waa gooni waayahay waa mahadsan tahay adinka isbitaalkan aad furteen waa specialisti xanuuno kale waa lagu qaabila laakiin adu dhaktarkii lafaha tahay maxaad kusoo kordhisay waddanka waa su-aal fiican dabcan muddo badan waddanka waa ka maqneen waxaan kusoo kordhinay inuusan qof soomaaliyeed oo wax looga qaban karaa waddanka inuusan ku fikirin inuu waddan shisheeyo fiisa iyo tiket iyo qarash badan uusan ka bixi karin haddii halkan wax ugu qaban karo waxaa ka mid a bukaanka inta badan inaan ka daaweyno xagga maskax ahaan laftan xanuunaysaa inay tahay mid la daaweyn karin iyo mid aan la daaweyn karin taas markii dhakhaatiirta kale ay nala wadaageen dan waxaan kusoo kordhinay inaan qalliino casriya u samayn karno biraha casriya gelin karno biro waxaan wadanaa la dhaho tentanium oo ah kulligood biro laga sameeyey biro khafiifa oo qofka markii la geliyo uu geli karo MRI uu geli karo city scan micnaheed waxa waa labada kombyuter ee casriga ah qof bir ku jirto jirkiisa ma geli karo oo xataa waxaa dhiba in airborka markaad maraysid birahaasi ay qayliyaan xilliga qabowga qofka bukaanka xataa inuu qabow dareemo salaata subax kadib habeenkii u dhaho birtii ha layga saaro marka waxaan keenay biraan culays lahayn fudud waxaan kaloo kusoo biirinay in jilbaha la bedeli karo inaan bedelno jilbaha inaan simyaha oo sinta aan bedelno waxaan kaloo kusoo dhinay ciyaalka caruurta ku dhasha miskaha inaysan ku jirin lafu inaysan miskaha ku jirin oo kala banaanka yaala inaan u celin karo oo qof saan u socon doona uusan jiri doona ilmo ku dhasha waxaan kusoo kordhinay ilmaha clafitka oo ah lugaha qalloocan inaana qalliin loo dhaweyn doonin oo ay noqon doonto jeesto la dhaho bon seri oo ah yani waxyaala hadda jira oo ah jeesto lagu xirayo isbuuc walba hal mar qalliin qabin laga toosinayo waxaa noo ah oo noo ah hadal hayn a waxa weeye meel lagu sixi karo jeesto qalliin looma dhaweyn karo ilmo annaga naga dhashay ama ilmo soomaaliyeed lugo qalloocan agtanada ma mari doono mar dambe waxyaalahaan kusoo kordhin waxaa ka mid a raajooyin casriya oo aada u fiican daaweyn casriya oo iyagana laftooda meeshan aada looga isticmaali karo waxaan kusoo kordhin oo kale waxyaala cajiibka ah waxa weeye ilmaha dhallaanka ah sariiro casriya oo la geliyo oo ilmuhu marka temperaturekooda laga cabiri karo marka qeybta lafa haddaan u laabto waxyaalaha casriga waxaan ku kordhinay in qalliinkii dibadda loo cali jiray in halkan gudaheed aan ku samayn doono dad badan oo gacmahooda qalloocan yihiin oo wax laga qaban waa inaan wax ka qabanno insha allahu ilaahay la kaashanno waxaa kaloo kusoo kordhinay in qofka soomaaliga ee hadduu uusan xataa awoodi karin inuu bukaanka qarashaadka xataa iska bixin waayo in si tartatiiba uu lacagta iskaga bixin karo ama hadduu qofka ka bixi karinna aan free loogu samayn karo waxaan kusoo kordhinay in cudur bukaana oo dhibaato xagga lafaha inuusan dibadda higsan oo wixii dibadda looga qabanayay hadday noqoto garab la gelinayo hadday noqoto misiin la gelinayo hadday noqoto jilib la gelinayo yaan kusoo kordhinay waxaan kaloo kusoo kordhinay in lafaha lugaha lagu dedegan jariinkooda dad badan waxaa arkaysaa laleeyahay lugaha la jaraa lugaha la gooyaa oo in badan curyaamin noqdeen waxaan hadda soo baranay kusoo tababaranay in qof
walaalkeen ama qof bukaana oo Soomaali inaan degdeg lugaha looga jari doonin ay daweyn halkood la heli karo ama lugta haday si fiican u gooday oo ay lugti noqoto lugta xaaladeedu ay tahay in la jaro waa gooni laakiin in qof dambe lugtiisa lagu degdeg doono sida hore u dhici jirtay oo kale waxyaalahaas oo dhan ku soo kordhinay iyo tasiilaad tiro badan oo ku saabsan managementiga daweynka dadka lafaha ay ka dhamaadaan in jilbaha dadka xanuunaya aan daweyn badan la cunin waxaan ku soo kordhinay in irbado badan la isticmaali doono jilbaha ugu diri doono bishii hal mar in qofkaas lix bilood haddii noqoto iyo bil noqoto misan daawo daldali doono daawooyinka waxay noqdeen daawooyin keliyaha aada u dhibaya beerka dhibaya marka intii daawo qofku caloosha gelin lahaa in xanuunka jilibkaan abaarno oo irbad aan ku duri karno oo qofkaas xanuunkiisi ka yaraan karo irbadahaasna waa soo kordhinay dabcan qalinka noogu weynaa iyo ilmahan jeestada iyo dadka waaweyn oo jeesta si casri loogu rakibi karo waa mahadsantahay waa ku fahmay waxaan rabaa intii aada dalka ka maqneed oo aada waxbarasho iyo sidoo kale ta shaqo aada banaanka u joogtay maadaama wadamo kala duwanaan kasoo shaqaysay hal iyo labo kiisaskii kugu yaa qudnaay ee la kulantay dhakhtarnimada maxaad madax xusuusan kartaa waxyaalihii iigu yaabka badnaa hadda oo runtii ilaa hadda aan xasuusta way badan yihiin laakiin mid waxaa jirta hadda dhow markaan soo baxay resultigiisii helay aniga oo shaqo ku jira in wiil bakistaniya hadda waxaan umaleya iyadoo video baan hayaa ayagoo bakistaniya inuu ii yimid oo layidhi lugta ka jar oo lasoo diyaariyey in lugtiisa la jaro oo dhakhaatiirta ay isku raaceen iyo ninkii oynaya maadaama testiga la marsiiyey oo la dhaho double ultrasound uu soo saaray in xididka qaarkood ay xiran yihiin lugtuna ay dhammaatahay oo ay dhimatay iyo waxaan isku dayay inaan la kaashado nin dhakhtara oo isna levelkayga oo dhaho lugtan haddaan badbaadina ka waran marka waxay ahayd lugtu lug horay runtii dheecaan miiran ahayd ninkii wuxuu yihi lugta halayga jaro marka ugu horreysay aakhirkii lugtii waxay igu qaadatay lix bilood in aan bir ku xiro la dhaho elizarof waa frame lugta lagu xiro waxyaalihii ugu muhiimsanaa waxay ahayd wuxuu ii imaan jiray isbuuc walba birta inaan dheejiyo lafuhuna oo isku imaan waayeen non union oo tibia bay ahayd oo runtii aad laftan hoose ayay ahayd way kala fogeed dheecaan mirinna waa lahayd in la gooyo halkeeda ayuu ku fiicnaa laakiin waqti bay igu qaadatay alxamdulilah finally ninkii lugtii maanta baskilo ku wataa frameka waa ka furnay labadiisa lugood buu ku ordayaa annagana uu noo duceeyay soomaali uu noo duceeyay iyadoo video duwan baan insha allah arki doontaan arrintii kalena waxay ahayd laba ilmood oo ku dhashay misinta banaankooda in labadooda aan qalo iyadoo lacag aysan haysan dhakhaatiirtuna ay kari waayeen in ay arrintan ay sameeyaan kama wado bakistan oo dhan ayay sameyn waayeen hospitaalka markaas iyada aan joogay laakiin hospitaallo badan way jireen oo naga cilmi badan naga aqoon badan oo wax badan sameynayay marka kaiskiisi wuxuu ahaa kais baadiye ka yimid baadiyaha bakistan buu ka yimid waxba ma haysan ayadana waxay ahayd waxyaalihii iigu tiro badnaa ee aan sameynay laakiin waxaa ka badnaa arrimaha traumaha sida xabad dad kusoo dhacday dad bambo kusoo dhacday dad qarax iyo badan ku yimid meeshu qarax waa ka jirtaa arrimahaasoo dhan way jireen laakiin waxyaalaha igu badna waxay labadan keysa hadda igu cusub ayoo aan runtii dhihi karo waxay ahaayeen keysa cajiiba oo lagu guuleystay oo runtii aan dhihi karno ilaahay ka sokow ilaahayna waafijiyay alxamdulilah waayahay doctor waa mahadsan tahay kulli waa qisooyin aad u markaas cajiib ah waana dabcan kaaga mahadcelinaa in aad dadaalkaas ku bixisay dadkaas inaad dubaadisid talooyinka iyo fariinta dadka u diraysid ayaan aadi doonaa laakiin hadda intii aada joogtay xarunta halkan aad ka furteen maxay u badnaa beeshinka aad qaabisheen oo dhanka lafaha intii hadda aan joognay dad badan baa noo yimid dad badan oo bakistan qaarkood aan ku daaweeyey ehelkoodii baa halkan noogu yimid dad kalena meelo kale noogu yimaadeen jawhar bay noogu yimaadeen balcad bay noogu yimaadeen gobollo kale noogu yimaadeen dadka hadda noo yimid reer muqdishona dad baa xoogaa noogu yimid gobolada dadka noogu yimid noogu badnaa waxay ahayeen xanuunada lafaha intaba siiba jilbaha waxaa kaloo noo yimid ilmo family dhan oo wada curyaamiina noo yimid oo iyaga laftooda u baahnaa in wax laga qabto dadka inta badan hadda noo imaanay waxay u badan yihiin lafa si qaldan loo kabay qaarkood biro ku jiraan oo la doonaya inaan mar kale qalno listaday noogu jiraan hadda waan diyaarinayna qalliinkoodii u baahan inta bire laga saaro in birekan lagu bedelo qaarkood istaagi kala waxaa kaloon aragnay bukaan badan oo salaada lugtoodii taagaya oo lugtii taagaya salaada aysan laami karin waxaa kaloo noo yimid dad aan gacantoodii cunto gaarsiin karin oo gacantoodii jirig suxulkani u laami karin oo iyagana aan doonayna inaan qalno oo ay gacanta inaan xoog loo laabin
maaran u sheegin laakiin waxaan u sheegnay inay cunto cuni karaan oo gacantooda shaah ku qabsan karaan. Markuu isku jiraan ciyaal iyo dhallaanka lugahoodii qalloocan yihiin iyo dadka waaweyn oo jilbaha laga hayo iyo kaysaskan kuu sheegay oo qaliin hore u soo maray oo u baahan in dib loogu celiyo qaliinkooda, dadkaasaa noogu badan hadda intaan aragnay. Waxaan rajaynaynaa kuwo kale oo ka dhib badan inaygana inaan aragno oo u diyaarsanaa insha allah. Wayahay gabagabadiyaan soo gaarnay doctor markaa xafarliinta iyo talada bulshada soomaaliyeed Abdulis Maxamed. Dhammaan bulshada soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leenahay ilaahay ayaa mahadle. Waxaad leenahay horta cilmiga iyo aqoonta uu qofku soo barto waxaa ka weyn midda ilaahay. Waxaan leenahay marka horeysa ilaahay tala saarta, adkaarta iyo diinta ilaahay tala saarta. Midda ilaahay ka sokow waxaan farin u dareynaa in insha allah aan dhammaan soomaalida meel walbay joogaan gobol iyo degmo iyo tuulaba in aan inta karaankanaga awoodanada ilaahay cilmina baray in aanan aan ugu adeegi doono ugu faa'iideyn doono wax walbana ay noqon doonto in qof marka horeysa aan marka hore fahamsiino cudurkiisa iyo sida wax looga qabanayo. Biidna ilahay karan waxaan rajaynaynaa ilaahay inaan tala saarano wixii aan aqoon leenahayna inaan uga faa'iideyno. Dhammaan waxaan leeyahay soomaalida qof walba meel walba joogo na soo gaari kartaan meeshaan joogno iyo warbixintanada iyo meeshaan ku yaallo hospitaalku. Aqoontanaduna waxay noqon doontaa mid laga faa'iido insha allah. Farintan firay waxa way soo dhawaada insha allah. Dawadayaal dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysiga aan la yeelinaynay doctor Cabdirashiid Cabdulaahi Jaamac oo bulshada qaar ay u garanayaan doctor Kuwaita. Dhakhtarku waxa uu ku takhasusay daweynta iyo sidoo kale xanuunada lafaha ku dhaca dadka yaryar iyo kuwa waaweyn wadamada Malaysia, Pakistan iyo Mareykanka ayuuna darajooyinkiisi kala duwana ku soo qaatay. Waa dhabal masar dhakhtarka iminka waxuu ka howlgalaa isbitaalka Somali Pakistan Hospital ee magaalada Muqdisho waana agaasimaha guud ee isbitaalka. Burburka lafaha iyo wacyigelinta oo markaasi isku dhex jirta iyo arrimaha isbitaalku dadka ay ka heli karaan ayaan wax ka weydiinaynay barnaamijkan intaas oo nagaga dhinaya doctor aad baan kugu mahadcelinayna. Tan iyo kulan dambe daawadayaal nabadgelyo.